xoogaagu kuma gabo caafimaadku kuma xiro intay nolosha haytay إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا أرقنا وأقوى لغو خدمو ليفتين سي أمضي هاي انتا دوك عذان أرورتك توسا أرقنا وأقوى ما أنت وحينو فرنا وفعاد قوات قرآن كادم اسم درسات وكو كوان لبعطان أرضي وقرآن كدمي يو كدواد الله تضواتان أرضي ونوضو ميني هجاد sidoo kale meesha waxa jooga oo aan abaal marin doona ardayda wan iyo tuuga iyo tiriga qaarba kuwa galay sidoo kale waxaan abaal marin doona waalidiinta oo ay soo xileen macallimiinta aanu kaliya ma soo xilin 12 macallinba macallin kastaaba waalidkii inta wax la dhigayay la soo hadlayay u yimaanayay waydiinayay inuu salaam mariyo ayaa soo xulay markaan imaada madrasada waxaan aasaasnay 2020kii in yar markii la dhiganayay koroni baa dhacay was xidhay haddana 2020kii baa lagu soo noqday haddana mar labaad bas xidhay aduu 2020kii ayuun baan madrasada toos loo bilaabay fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما anaftiya kuraylkii fooshiya xanuunkii xarba dhabashadaadii codku kula xabeebsaday xumada iyo wareerkii xididada jirkaagiyo xurmadaadu hooyoy wixii aan xanuun baday amoonta kaa xidhay miyaan xalita jiifsaday soo ma galin xasuustood xinjirtaan ka beermaay habkii layga buushay xigsintaan ku ababaay caruurtii jirkaagiyo xumrurtaydu taalaay inkastoon xuskaagiyo isku dayay xaqaagii hanjeerkaaga oo qura xurmadii simaan gudin xubbigaagu hooyoy adaantaada xaalayn sidaadii xasuusnayd aluun baa xisaabsho maan gudin xaqaagii hooyoy xumaaniyo xanuun eebba kaahay xaqiraadna kuma bado xafidaadku noolow dadku kuu xigaal noqoy xasad eebba kaa dhowr qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo xawdkiiyo rasuulkiiyo jana iyo xariir mudo xoogaagu kuma gabo caafimaadku kuma xidho intay nolosha haytay برشادة أنفع بانو نحي إلى لدى دين تيو آي هيدال كانو نحي هيدي أمان إيو أمان أداهو يوي مدن أدا ربي كوبريا إندا نور كودا إيو آبوي واندو عيني هديو مامولايو معاني دعانو لبينيو الله معني من تيغا الله ديرو دو الله ديغ دادا سي الله دنبي قول داف امين دريمو عجيب فرحة بندريم هي فرحة سيدو درن حفلة داسو قيني حفلة غاليو وعن وحلا جيبون يا جوي غاليو وعن قال دي به ومبا ما انت بحضو سوغن ما يلس ما يفتن بميس قلبي قيشدن هكذا لنو دبال دي دبشدو دربانو تون هكذا من هكذا لحن تنو بابر كلم تدك ميشا صوتو من انتم الخير الأم وحن بارق يا ونو حن بليين يا لن يرضى iyagu daadoodu yartay quraanka kitaabka ilaahay xifdiyay wax la bartana waxa ugu fiican waa kitaabka ilaahay weeyaan kitaabka nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri waxa idinku khayr badan qofka quraanka barta ee dadkana sii bara waxaan idinka rajaynayaa dhalinyarada ee quraanka dhammaysay kitaabka ilaahay aad barateen inaad weelaysaan ood ilaalisaan ood xifdidaan oon maskaxdiina iyo maankiina ka bixin
way waalidiinta een quraanka idin ku soo tabcay ee idin soo geliyay maalinta yowmal qiyaamaha waxa loo xiraya taash een ardayda een dhameysay quraanka waxaan ugu dadaalayaa inay halka ka sii wadaan oo isku dayaan inay kalaamka rabbi xifdiyaan ku dhaqmaan een quraankana hadii aanad ku dhaqmahayn waxba kuma sareyn aad xifdidaa een dhamaan ardayda dhameysay waxaan ugu mahadnaqayaa in aan ku ugu la dadaalayaa inay noogu kula talinaya een inay kalaamka rabbi ay dhameeyaan ku dadaalaan een ardayda kala halkan fadhidana kulli hormuudka waxa la dhawr koora orko dambo orko een dambo orko hore socodkiisu leeyahay ardayda maanta dhameysay kalaamka rabbi waa inaad ku deetaan een een waxmad siday maanta iyaguna idin hoggaamiyaan baad u dhaqmaysaan waalidkana waxaan kula dardaarmay inay ardayda la socdaan een waayo ardaygaagu waxa weeyaan furaha maanta wax qof kasto halka fadhiya wuxuu kabool lagu jiraa uu ardayaa uu shaqaysanayaa waa ubad adduunkana ilaah raxmaanki hadiyad uu bixiyo ubad baa ugu qaalisan iyagun baa loo wada ordayaa rag iyo dumarba marka ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa waa inay waalidka iyo macalinku xidhiidh yeeshaan.